موليد قودن سعيد قدوميها سوق وبعض لها واهين اي مقالة هرقيسة ايا فافاهين كبحيي دقنقاق قنعسي اي سوقا سي حقا كلا اي سوق اي دقنقاقيس وحويا سوق دورتا والا او حسك يرحل بساريد مركو هربا يضا او اسلا يرتحق درنو مركو هربا ماركتا اي سوق كعبان ايسا ايا وحنو هاي سني دولار نول بچيب كيسا قليا كفقير كا يوكا مارك تيغني قايلة هي باغني به وكشا هي لودرا يو او لودرا يكا معنيه ان مقاحدة يكا وليل كا يكا بسك مركا وحويا يعني انو البو سوق لي انو دين وير يرامو يعني تي وحي والا حرق شركة دي مارك تي والا قام ممنوع عيسي دي دهب يتلي سمو مركا arintaa anagu suuq ahaan aanba tii maaragtay dan yartay oo u darsatay waxay noqotay wixii istaba wareeg qofkii sheyga ka iibsanayay in aan idan ku heshiinba sarfkii kanu haya kaasoo haayo ma garanaysa ku murantaan uu sidiba kaaga tago gudoomiyaha suuqa bacalaha waahan ee magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale ka hadlay roobabka guga ee ka curtay gudahan Soomaaliland isagoo baaq u diray shirkadaha ka ganacsada leerka ee magaalada Hargeysa qoladan horta shirkada ee suuqa u baxda ugu badan ee san baawar la yiraa halkan de waxaan ugu baaqbaan ugu jeedinaya heshiis baan u dhaxeeyay waraaqaan kala qoronay badan markaan u maartay waxna nili kadib waxay koodii intan roobku bilaabmin koodii bishan ugu dambeyn muddadii ay la qabsadeenka gudoomiyahan iyo gudidaba inay soo bilaabaan xalka tuubaysan iyo aad u dayactir xagga leerka halkan ku jira imka xirada ee ku jiraana waa xarkii lagu soo geliyay tolaayda isagu nin waliba machine yar meel ku haysta way daali kolba mid baa iska qiiqa adigu arrintaa waan ku wada hadalay waxay ahayd inay dayactir ku soo sameeyeen ugu dambeyn muddadii aan isku ogeyn dhowr muddo way qabteen way iska ka guurtay maayirkii dowladda hoose xitamar nagu dhex joogay waxay noqotay in maaragtay kowdii bishan ay soo bilaabaan bis maanta saddex weeye inay kowdii soo bilaabaan baan isku ogeyn iyada iyo arrimo kale oo maaragtay inay ciidan u joogtaa keenaan xerada oo maaragtay jooga maadaama ay ciriiri tahay oo magaalada ka duwan tahay iskursaarkeeda iyo wadaxumaanteeda iyo maaragtay dhaqdhaqaaqeeda la yeeshay waxaan leeyahay ballankii fuliya arrintii aynu isku ogeyna soo dhammaystiro soo intaasaan kaga baxay leerku waa dayacan yahay suuqu xagga biyaha dowlad oktoobar dowl walba la degan yahay imika mushkiladda joogta waxay ugu daran tahay wada halkana oo tan bacalaha dhex martay la wareegto laba wado halkan iskaga dhaca dabeytaa qolo yaroo qudri leeyo bakhaar hortay degto wadada gudubta degtay ayaa jartay wadada waa biyihii magaalada oo dhan kasoo rogmaday xaggaa bacalaha intay kasoo galeen buurta idaacadda dhex maray gudoomiyaha suuqa bacalaha waahan ee magaalada Hargeysa Mawliid Qowdhan Siciid ayaa geesta kale fariin adag iyo digniin u diray qaar ka mid ah dhalinyarada ka shaqeysta suuqa waaheen ee magaalada Hargeysa ee caadaystay inay ku dhagaan dumarka gudaha suuqa bacadlaha wax u soo doontaa isagoo ciidanka booliska ugu baaqay inay arrintaasi wax ka qabtaan islamarkaana tallaabo ay ka qaadaan cid kasta oo arrimahaasi ku kacda xeradan hadii sidiiba looga muratanayo caadiga ah bilihii barakeystaana way inagu soo socdaan waxa jira xoogaa ciladaha bacadluhu leeyahay xagga ilaahay inaan ku wanaagsanayn xagga maaragtay bini'aadamka aan ku wanaagsanayn iyo macaamiishii wax kale iibka war waxaa la sheegayaa oo aan maamulkan ugu inay soo farageliyaan wax badan maan u sheegnay aan jeclahay oo imakaan is leeyahay weliba ciidan aan u doonataan halkan booliskuna uu noo ballan qaaduu anagaa si fiican wax uga qabanayna ciidan noo gaarana siyaan ku yidho wuxuu ay ugu yidhaan mas-uuliyiinta boolisku anagaa si gaara wax uga qabanayna ma aha waa naga beleysan ciidanka biidahanu haddaanu imika shanin ku siino shantaanin lacag baa baraysaan oo waxbaa baraysaan arrin yar macquul oo nala qaatay bay noqotay waxaan ku leeyahay booliska soo farageliya inamada yaryar ee dadka qabsanaya ee waddada laga mari kari laayahay dee wax kamaydan qaban kari waayene ha ku eegin xerada ee ciidan u soo dira sidaa u qabanaysaan idinka u dowlad oo yaqaana arrintaas waa arrin fool xun waa arrin makasar u tolotay waa arrin aan dagaal la iska maqlaynin oo xumaatay waa arrin waar ilaahay ka cabsada bacalli ku maqli waay mid mas-uul nin walbana dee dukaanka nin baa lahe nin aanan u tegin ma jiro Mawliid Maxamed Siciid Sam News TV magaalada Hargeysa.